wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya ayaa magaalada baydhabo ee xarunta gobolka baay waxay ka daahfurtay kulan looga arrinsanayay xaaladda waxbarashada ee deegaanada maamulkaasi iyo sida xoog buuxdada looga keeni lahaa xaaladda waxbarasho ee maamulkaasi kulankan oo uu furay wasiirka wasaaradda waxbarashada koonfur galbeed soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay laamaha waxbarashada ee wasaaradda iyo hay-adaha maamulka koonfur galbeed ka gacan siiyey wasaaradda waxbarashada maamulka koonfur galbeed soomaaliya inta uu socdo kulankan waxaa diiradda lagu saari doonaa xog aruurinta iyo tarbixinta sababaha keentay inay caruur fara badan ay iskuullada ka maqnaadaan waxaana dhammaan ka qaybgalayaasha lagula dardaarmay inay ka shaqeeyaan wax ku kordhinta xoogaha waxbarashada ee maamulka koonfur galbeed soomaaliya wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada koonfur galbeed soomaaliya ayaa dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka ku amray inay soo gudbiyaan xoogaha waxbarashada ee ka jira deegaanada ay maamulaan waxaana sidaas oo kale hay-adaha u amray in layska kaashado arrintaasi dhammaanteen marka maadaama aan ka wada shaqaynayno waxbarashada waxaa u baahannahay inaan gacan ka geysano NGO-yada iyo hay-adaha ka shaqaynaya dhammaantooda sida ay ugu shaqeeyeen hadda kahor iyo hadda ay shaqadooda u wadaan waa ku mahadsan yihiin hadda 15 degmo aan u malaynaya ama 14 degmo inay noqonayso ama 15 degmo in lagu soo samayn doono degmooyinka la gaari doono waxaan codsanaynaa dhaatada inay noqoto mid authentic ah oo sax ah oo la isku halayn karo oo aysan noqonin qofku markii wax loo diro inuu wuxuu rabo iska soo qoro meeshii uusan tegin ama marka hay-adaha waxaan filaa in loo qeybin doono iyadoo degmooyinka guddoomiyaasha degmooyinkan ay kala shaqaynayaan shaqadaas inay qabtaan marka guddoomiyaha degmada waqtigay rabto ha ku qaadato inuu soo dadaalo timekiisa uu kusoo gudbiyo wixii maadaama deadline ay leeyihiin in la soo gudbiyo xog kala jirtay oo ka horreysay oo analysis ah qarash badan lagu bixiyey oo sector education analysis ah taasna waxaa ku jirto challengeskii oo waxbarashada haystay koonfur galbeed iyo mid guud oo dowlad goboleedyada kale ama soomaaliya oo dhan haysato way ku qoran tahay marka haddii oo la iska kaashado intaas waxaa u malaynayaa la isku daro Fadima Maxamed warbaahinta City waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.